koox cilmi baarayaal ah ayaa daaha ka qaaday in ugu yaraan laba macdanood oo aanan horay dhulka looga aqoon ay ka heleen dhagax kasoo dhacay samada kuna soo dhacay qeybo kamid ah deegaanada soomaalida dhagaxani ayaa culayskiisa uu dhammaa shan iyo toban kun oo kilogram waxa uuna soo dhacay sanadkii nbada kun iyo labaatankii waxaa loo qaaday jaamacadda albeerta ee dalka kanada si baaritaan loogu sameeyo dhagaxani samada kasoo dhacay ayaa loo aqoonsaday in uu yahay kan sagaalaad ee ugu weyn adduunka kaasi oo kusoo dhacay dhulka kris heed oo ah brofesor ka tirsan waaxda dhulka iyo saynis yahanada hawada sidoo kalena ka mid ah seynis yahanada ururyo dhagxaanta samada kasoo dhaca ee jaamacadda albeerta ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay helitaanka curiyayaashan aqoonyahanka ayaa sheegay in helitaanka macdanta cusubi ay tilmaamayso xaalada juquraafiyadeed ee gaarka u ah meerayaasha samada sare ee dhegxantani ay, ay ka tirsanaayeen macdantan cusub ee la helay ayaa mid ka mid ah loo bixiyey ceel cali iyadoona lagu magacaabay tuuladii ay kusoo al dhacday oo lagu magacaabo da ceel maga al cali tuuladani ayaa ku taalla gobolka hiiraan ee soomaaliya macdanta labaad ayaa sidoo kale loogu magacdaray eelkens oo ah ustaad ka tirsan jaamacadda arizona ee dalka maraykanka waana nin wax badan kusoo kordhiya cilmiga curiyayaasha meeraha sare ee samada doctor heed waxa uu intaasi ku daray in, si in daafurka macdan cusubi ay dhiirigelinayso saynisyahnada maadiga ah si ay wax badan uga ogaadaan cimilada iyo sameynta meerayaasha sare dhagaxani kusoo dhacay soomaaliya ayaa la geyn doonaa dalka shiinaha si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo iyo in loo helo cid iibsan karta waxaana la rajeynayaa in uu malaayiin dolar u soo hoyn doono dadka somaaliyeed bhacli nadiirc b eiokani waa bremier weled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga bremier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale bremier wled